madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa maanta waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubaland taasi oo xaqiijinaysa in Axmed Madobe uu diyaar u yahay inuu u ordo kursiga ugu sarreeya Jubaland faafaynta warkaan waxa soo jeedinay Xuseen Washington madaxweynaha dowladda goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta oo Sabti ah qaatay warqadda isdiiwaangelinta musharaxnimada madaxweynaha dowladda goboleedka Jubaland Axmed Madobe ayaa intaa kadib saxaafadda kula hadlay banaanka xarunta guddiga madax banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubaland isagoo sheegay in uu maray hanaanka sharciga ah ee loo baahan yahay in ay maraan dadka u tartamaya xilka madaxweynaha Jubaland waxaa kale uu sheegay Axmed Madobe isla markaana uu baaqay musharaxiinta kale in ay maraan wadada uu maray isla markaana aan loo baahnayn in bulshada ay ku abuuraan hadallo nacayb iyo sidoo kale foodo abuuraya taas oo waxba aan soo kordhinin sida uu sheegay Axmed Madobe sidoo kale madaxweynaha Jubaland ayaa waxa uu sheegay in awoodda dastuurka uu leeyahay magacaabista guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha balse isaga iyo musharaxiinta kale ay u siman yihiin loona baahan yahay in loo hoggaansamo waxaana inta uu ku daray in dhammaan xuduudaha dastuurka ee madaxweynaha aan gorgortan laga geli doonin sida ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida guud qaar ka mid ah musharaxiinta ka soo qayb qaadatay halgankii Jubaland loo soo maray ayuu ku booriyay in ay dib u eegaan halka la yimid iyo dhibkii la soo maray waa dhibkii laga soo maray Jubaland isla markaana waxa uu sheegay in aan durbo la tuunsanayn shakhsiyaad ka hor yimaada oo aan ka warqabin duruufaha dalka gaar ahaan reer Jubaland shacabka Jubaland ayuu u baaqay madaxweynaha Jubaland in ay ku adkeeyaan isla markaana ay ka qayb qaataan nabadgelyada xasiloonida doorashada la filayo dhowaan ee ka dhacda magaalada Kismaayo isla markaana aan dib loo noqon wixii la soo maray Axmed Madobe ayaa maanta noqday musharaxii ugu dambeeyay ee qaata isdiiwaangelinta musharaxnimada madaxweynaha Jubaland waxaana kasii horeysay laba musharax iyadoona ay la sheegayo in maanta ay ku eegtay in iyaduna sheegayo in maanta ay ku eegtahay isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa doorashada Jubaland iyadoo halka ay ku sii qulqulayaan musharaxiin dhowr ah u tartamaysa xilkaas taliyaha qaybta 22aad ee xoogga dalka ayaa booqday ciidamadii ahlu sunnah ee dhawaan la diiwaangeliyay warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha Axmed Xuseen Cabdu Taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqday ciidamo loo diyaariyay tababar kadib markii ay ka mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababarkan ayaa waxa uu la xiriiraa sidii ay ciidamadii Ahlu Sunna wal Jamaa qayb ay uga noqon lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga taliyaha 22aad ee ciidanka militariga Soomaaliya sarreeya guuti Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir Kaanti ayaa waxa duleedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud uu ku booqday qaar ka mid ah ciidamada subax dhawaan Balanbal laga diiwaan geliyay kuwaasi loo diyaarinayo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo sida deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mudug ee qayb uga noqon lahaayeen ka saarista dagaalamayaasha Al-Shabaab waa General Kante taliyaha qaybta 22aad ee ciidamada ayaa waxa uu sheegay askarta loo diyaarinayo tababarka in laga doonayo inay u diyaar noqdaan safarka iyo sidoo kale tababarka adag isla markaana waxa uu tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay gaadiid waaweyn oo loogu talagalay in lagu daadguray lagu geeyo xarunta lagu tababari doono oo markaasi gaadiid loogu qaadi doono safarkaas ayuu sheegay inuu yahay safar adag laakiin ciidamadu laga doonayo in ay muujiyaan dulqaad iyo adadkaysi inta ay ku guda jiraan tababarkooda dhowaan ayay ahayd markii ciidamo kala duwan oo laga soo kala qoray guud ahaanba degmooyinka gobolka mudug tababar ay ku qaadanayeen xarada Harqaboobe oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ciidamadan la filayaa in dhowaan uu bilowdo tababarkooda si ay qayb uga noqdaan ciidamada diiwaan gashan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka tirsan ururka midowga Afrika iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika
wafdigan ayaa waxaa hoggaaminayay madaxweynihii hore ee South Africa Thabo Mbeki waxaana garoonka diyuuradaha caalamiga ah aadan cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjira Axmed Ciise Cawad iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ujeeddada soo gaaritaankiisa ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga laakiin wafdigan ka socda ururka midowga Afrika ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inay kulan ay la yeeshaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka James Iswaan oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha siyaasadeed ee dalka xaaladda dhaqaalaha amniga iyo sidoo kale horumarinta iyadoo ururka midowga afrikana xubnaha ka socda ay markaasi soo jeedin doonaan talooyin ku aadan sida ay muhiimka u tahay in garab qabasho iyo dib u dhiska Soomaaliya ay ka qayb qaataan dalalka dariska iyo ururada caalamiga ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa wafdigan ay soo gaareen kadib waxaa loo gudbiyay xarunta madaxtooyada iyadoo sidaas oo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kulan ay la qaadan doonaan sidoo kale kulanka ay la qaadan doonaan ayaa waxaa la filayaa inuu dhaco saacadaha soo socda isla markaana ay dib ugu laabtaan halka ay ka kala yimaadeen xubnaha ka kala socday ururka midowga Afrika iyo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika wakiilka qaaska ah ee ururka midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Ambassador Francisco Madeira ayaa waxa uu abaalmarin bilada gudoosiyay ciidamo ka soo jeeda dalka Uganda kuwaasi oo dhammaystay howlgal ay muddo 12 bilood ah u joogeen Soomaaliya ciidankaasi oo ka tirsan kooxda Battle Group 52 ayaa waxay ka howlgalayeen deegaanka ay ka mid yihiin marka Qoryooli iyo deegaanka Ceelchaala Buufoole Shalaambood iyo deegaanka kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose Ambassador Madeira oo ka hadlayay munaasabadaasi biladaha lagu gudoonsiinayay ciidankaasi ka tirsan midowga Afrika ee AMISOM waxa uu sheegay inay maareeyeen isla markaana ay xaqiijiyeen barnaamijka howlgalka AMISOM muddadii 12 bilood ahayd ee lasoo dhaafay ee ciidankaasi ay ku guda jireen howlgalkaasi waxa uu intaasi ku daray in ciidankaasi ay tagaan fariisamaha hore si ay u soo celiyaan deganaanshaha dadka ku nool iyo sidoo kale qaybta koowaad ee howlgalka AMISOM uma joogaan ayuu yiri AMISOM ujeeddo kale Soomaaliya waxay u joogaan inay taageero ka geystaan sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan Soomaaliya sidoo warka uu yiri ambassadorkan ururka midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya dhinaca kale Francisco Madeira waxaa kale oo ciidanka Uganda kula dardaarmay muddadii waxa uu bogaadiyay muddadii ciidankani ay ka howlgalayeen Soomaaliya isagoona sheegay inay ka taageerayaan ciidamada midowga Afrika waa ciidanka Soomaaliya sidii deegaanada Al-Shabaabka gacanta ugu jira dib loogu soo celin lahaa waxa uu sheegay inay gacan ka geysteen sidii deganaansho ay u heli lahaayeen dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe isla markaana loo soo celin lahaa kanaaladii ay ka baxaan daadadka biyaha ee ku yaala magaalada marka sidoo warka uu yiri ku xigeenka taliyaha midowga Afrika ee AMISOM ee dhinaca howlgallada iyo qorshaha ee General James Lakara oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi abaalmarinta ah ee ciidanka Uganda ee ka tirsan kooxda group waa Battle Group 52 waxa uu bogaadiyay sida ay taageerada uga geysteen dhinaca ammaanka waxa uuna sheegay inay gudbiyeen khibrad ciidan kuwaasi oo ay ku taageerayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha Uganda waxa uu sheegay in sidoo kale ay bogaadinayaan saraakiishii howlgalkan qaybta ka ahaa wafdi heer sare ah oo uu hoggaaminayay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagdar ayaa waxa ay gaareen caasimadda maamul goboleedka Amxaarada ee Baxar Dar ee waqooyi galbeed ee Itoobiya wakaaladda wararka Amxaarada ee Amxaara Mass Media Agency waxa ay sheegtay in wafdiga la socday madaxweyne Cagdar ay si diiran loogu soo dhaweeyey halkaas isla markaana ay soo dhaweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Amxaarada iyo xubno ka tirsan bulshada wakaaladdu waxa ay sheegtay in madaxweyne Mustafa Cagdar ay la socdeen in ka badan 100 xubnood oo ay ka mid yihiin odayaal hoggaamiye diimeedyo iyo sidoo kale kuwa dhinaca dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya waxaa la filayaa in uu ka qayb galo munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee ismaamulka Amxaarada
oo lagu magacaabo Tameskem Tiro kaas oo bedelaya madaxweynihii hore ee maamulka amxarada Abechew Mekenon. Dawladda Turkiga waxa ay sheegtay inay dishay laba askari kuwa kalena ay dhaawacday waqooyiga dalka Iraq. Wasaaradda Gaashaandhigga Turkiga waxa ay sheegtay in hal askari lagu dilay lix kalena looga dhaawacay. Hawlgal ciidanku ay kaga gudbeen xuduudda dalka Iraq oo la wadaago kaas oo ay ku baacsanayeen maleeshiyada BKK ee ka soo horjeeda dawladda Turkiga. Wasaaraddu waxa kale oo ay sheegtay in ay laba ka tirsan maleeshiyada BKK ay ku direen duqeyn dhinaca cirka ah oo shalay kula beegsadeen fariisimo ciidamada ay ku leeyihiin buraleyda waqooyi ee Ciraaq ee u dhow xuduudda Turkiga uu la leeyahay dalkaasi. Hawlgalkaasi oo bilowday asbuucii hore ayaa waxa uu ahaa wejiga labaad ee hawlgalkan ciidanka Turkiga ay ku bilaabeen bishii May 2022 ee sanadkan kaasi oo lagu dilay ilaa 174 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada BKK sida lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda Gaashaandhigga waddanka Turkiga. ugu dambeyntiina markabkii watay calanka dalka Britain ee ay Iran qabatay ayaa la sheegay inuu shil galay. Wakaaladda wararka Iran ee IRNA waxa ay sheegtay in markabka booyadlaha ahaa ee calanka UK watay la qabtay kadib markii uu ka baxsaday dooni kalluumeysi oo ay isku dhaceen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iran waxaa la sheegay in ay soo qabteen markabkaasi oo lagu magacaabo Stena Imbero kaas oo haatan lagu hayo dekedda magaalada Bandar Cas ee koonfurta Iran. Wakaaladda IRNA waxa ay kaloo ay sheegtay inaan markabkaasi la sii dayn doonin ilaa laga dhammaystiro baaritaanka shilka iyo burburka uu doonida kalluumeysiga ee reer Iran u geystay.